حكومه الصومالي لان او غلودين كيهي مدحوين موسى بيحي عبدي ايا دغنيتي او عسلي دول دغتي حسبيده معارض كاه وقتغان حاضر كاجرا وحين فريم وديرتي بيش عالمك تاسيو اي كغه ورميسي نبدغليده يا حسيلوني ده وقتغان حاضر كاجموريه الصومالي لان كجرتو اي شعبكو اي كنالونيان وحنا اي كغه فلعلينيسي وراقه اي كغه حالد ابورين صومالي لان غديهيده هوغامياياش معارض كو كواسي او اي كلا ديرين بيش عالمك warkan qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa lagu sheegay hargeysa Soomaaliland November 2022 jamhuuriyadda Soomaaliland waxay beesha caalamka u sheegaysaa inay ka jirto nabadgelyo buuxda jamhuuriyadda Soomaaliland xasiloonidiisu waxa ay beesha caalamka u sheegtay inay tahay mid koraysa taasi oo aan cidina ku xadgudbi karin waxa ay hoosta ka xariiqday wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay in ay tahay mid doorasho xor iyo xalaal ah ku timi waxa kaliye ay ku tagi kartaana ay tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida ku cad ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland shirkii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadu waxay ilaalinaysaa dhammaan waqtiyada ay u cayimaan guddida doorashooyinku doorashadu inay qabsoonto xukuumadu waxa ay u soo jeedinaysaa xisbiyada mucaaradka ah ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay raacaan dastuurka iyo shuruucda u taala jamhuuriyadda taasi oo ay ka weentoobaan banaanbaxyada iyo rabshadaha ay abaabulayaan ee gudaha Soomaaliland waxyeelada ka geysan kara tanina hadii ay ka weentoobi waayaan ayaa waxa lagu yiri qoraalkan waxa ay khatar gelinaysaa dadaalka dheer ee ay Soomaaliland ku soo bixisay dimuqraadiyadda iyo sinaanta ugu dambeyntii warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa lagu yiri waxa ay xukuumadu ugu baaqaysaa shacabkeeda inay la shaqeeyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan taasi oo ah waxa ugu qaalisan ee waqtigan xaadirka ah gudaha Soomaaliland dhexyaala xisbiyada mucaaradka ah ayaa iyaguna beesha caalamka fariimo kala duwan oo kuwan oo kale ah hase ahaatee khilaafsan xasiloonida iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland u diray beesha caalamka kuwaasi oo ay kaga deerinayeen waqtigan xaadirka ah sida ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u maamureyso doorashooyinka iyo qabsoomitaankooda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed